shirkadda isgaarsiinta Somtel oo si hufan ugu adeegaysa bulshada Soomaaliyeed ayaa soo kordhisay ololaha maalintii habeenkii lagu adeegayo macaamiisha Somtel. Ololahan oo lagu gol leeyahay in shirkadda macaamiisha sharafta leh ay ku qanciso isla markaana macaamiil cusub oo hor leh kasbato ayaa sheegtay inay ka faa'iideysan karaan adeegyadan cusub ee shirkadda Somtel. Maran booqanay goobaha ololaha uu ka socday isgooyska Tarabuunka iyo wadada Digfir ayaan waxaan kula kulan dadweyne kala gedisan oo loo adeegayo isla markaana goobahooda shaqo ku sugan. Waxaan u arkaa in bulshada oo si fudud adeegii Somtel loogu fududeeyay ayaan u arkaa si wanaagsan. Maalintii shirkaduhu waxay u badan yihiin in maalintii hadday shaqeeyaan habeenkii meelaha bulshada loogu adeega inay xiraan. Marka waxay soo kordhiyeen in habeenkii bulshada loo adeego Somtel. Marka waxay uga duwan tahay shaqo abuurkaas ay dhalinyarta u sameeyeen iyo habeenkii u shaqeynayaan, intaas ayay uga duwan tahay. Dadka loo adeegaya kuma koobna dadka goobahooda ama ololaha halka uu ka socdo yimid. Waxaa kaloo sidoo kale jira goobaha ganacsiga loogu tageeyay oo adeegan fadhigooda lagu geynayay. Inta ololahan tabinayna waxaan la kulanay hooyo Soomaaliyeed oo bogaadisay hawshan hayso Somtel sida ay ugu adeegayso bulshada Soomaaliyeed, kana dhawaajisay in iyada iyo caruurteeda ay ka faa'iideystaan ololahan sim kaadhka Somtel si lacag la'aan ay ku helaan. Isticmaalkiisa si ma aragtay oo onankoo ma aragtay goobaan aan bixin oo gurigaan ma aragtay aan darasnahay, waa ku dirsan alaaxid ilmahayna anaka kul waa wadanaa. War internet wax walba ka isticmaalaa. Haa, ii dahab haa, wax baa ku keensadaa, wax baa ka shubtaa, waa ku hadlaa, wax badan. Siiba oo ma aragta aan la heli karin oo boqolkii boqol uu ii raali geliy. Fadhigayaa lagu keena waa ku mahadsiyiin. Allaa xid waa u mahad celahay, allaa ma aragtay waa Somtel guul guul guul, allaa xid waa mahadsiyiin. Waxaan sidoo kale la hadalay mid ka mid a dadkii loo adeegayay, taasi oo sheegtay in ololahan ay la dhacsan tahay ee ayna ka heshay shirkadda Somtelna ay mar walba ay ku faraxsan tahay in adeegooda ay isticmaasho, iyadoo sheegtay in xaafadaha iyo goobaha ganacsi mar walba loogu keenayo meelaha lagu nastaba. Maasha allah walaa waa ku mahadsantay adeega Somtel. Goobtii adeegan oo joogaa la ii keenay, maasha allah fadhigiigaa la iigu keenay, maasha allah waa ku mahadsantihiin, adeegasna waa fiican tahay. Walaahi mar wax badan mar badana ka isticmaalo badanta malanaha. Ma koobna ololahan suuqgeynta habeenkii lagu qabanayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa jira olo lamid ah oo ka socda xarumaha Somtel oo macaamiisha si lacag la'aani u qaadanayaan simkaarka Somtel, iyadoona ay ku shubanayaan $1 kuna helayaan laba cisho interneta iyo ku hadal unlimiteda. Gacan furna lagu soo dhaweeyay si fudud ah, hoosha u baahnayna waa la ii qabtay oo Somtelka. Rag u caaboon oo maaragtay shaqada u furan way joogaan oo raggii dumar isku darsan oo boqolkiiba boqol maaragtay ka caawinaya baahidaada, boqolkiiba boqolna waa qanacsanaya. Waa horumar, horumar aan gaarna waaye insha allah ilaahay inuu sii saaidiyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xaruntan Somtel iyo bulshada rag dhalinyarada raggii dumarku adeegayo kulle. Wallaahi aniga aad u qanacsanaya, waakiin hadda waa ka isticmaalaya. Magaalada Muqdisho hore lagu ma arag hal abuurkan ganacsi, waxaa sidoo kale loo soo kordhiyay shaashada casriga ay ku adeegayaan howlwadeenada Somtel, taasi oo tusinaysa bulshada Soomaaliyeed ahmiyadda tiknoolojiyadda casriga u leedahay ganacsiga. Waxaana sidoo kale ii muuqday howlwadeenada Somtel oo bulshada si hufan ugu adeegayay dhalinyarada xirfadlayaala, kuwaasi oo loo carbiyey sida ay u kasban lahaayeen macaamiil cusub, qancinta macaamiisha, suuqgeynta adeegyada shirkadda si cajiiba say ugu fududeeyeen hababka ay u isticmaali karaan ishkaarka Somtel. Waxaan sidoo kale kala sheekaysanay arrimaha oo idil madaxa warfaafinta shirkadda Somtel, Mudane Cali Cismaan Ibraahin. Kadib ugu horreysay xilliga shaqada xilliga ka baxsan oo afarta galabnimo wixii ka dambeeya bulshada u adeegtaanahay, sidoo kale waxaan aad uga faa'iideysanay teknoolojiyadda casriga ah. Sidaa aragtaan waxaan isticmaalaynaa agabkii ugu dambeeyey ee digital marketingka loo adeegsado, shaashadaha aan xiranahay mid ka mid ah aad aragtaan screeniskan ayaan usoo kordhinay anagoo la kaashanayna shirkadda Samsung. Qaar waxaa looga faa'iideysan karaa maqal iyo muuqaal iswata ayay kuu muujinayaan, qaar maqal oo kaliya ayaad uga faa'iideysan kartaa, qaar fariin qoraal SMS ayaad kusoo bandhigaysaa, qaarna sidoo kale cod ahaan ayaad uga faa'iideysan kartaa. Waxaan keenay agabka kala gedisan iyadoo dadweynaha fariimeen aan ku gaarsiinayno. Sidoo kale waxaad aragtaan gawaarida kala gedisan oo hooyinka oo barandhigaraysan adeegyada shirkadda. Ugu dambeeyay shirkadda ay soo kordhisay lagu xayeysiiyey. Sidoo kale tiimka howlwadeenada shaqada inoo wada iyagoo xiran astaantii shirkadda, fanaanadaha iyo koofiyadaha ay wataan, sidoo kale brosuurada aan qaybinayno, stikerada kala gedisan, xitaa waxaa inoo dheer bajaajada waxaan dhejinaynaa stikera kala gedisan oo adeegyada shirkadda la xiriira. Kuma koobno dadka oo kaliya, xitaa
gaadiidka minibasyada bajaajada guud ahaan adeegyada shirkadda iyo agabyada aan ugu talagalnay ayaan wada gaarsiinay waan uga mahadcelinaynaa markii aad tagto goobo howlahan uu ka socdo durba waxaad arkaysaa gawaari beerangareysan oo ay ku xirdhan yihiin adeegyada shirkadda Somtel fanaanado iyo koofiyo ay markaasi ay wataan astaamaha shirkadda xirfadlayaal markaasi aad loo carbiyay dunidan casriga waxaa la suuq geeyaa ama la iib geeyaa laba shay oo aad u muhiimsan waxaana bulshada Soomaaliyeed ah in wax kasto laga iibiyo isla markaana ay tahay tiknoolajiyad cusub in aad fakar dadka ka iibiso aad ku qanciso waxay ka aaminsan yihiin in aad dadka ka iibiso product ama adeeg markaasi ay ku qanacsan yihiin Fartuun Maxamuud Axmed Shabelle TV Muqdisho